لها نلوشيو مهورانكا حولها شايل عشا عدي ملا عذريانو هليرين شايل عشا عدي ملا عذريانو هليرين لها نلوشيو مهورانكا حولها وعن دقيستيال نغاهان تيو كنا سو دواد برنامج كيني حنا نضحو لها آنو هبينو دول داغلي دول داغلي todobaad kan waxaanu ku soo qaadanaynaa waxa uu yahay cudurka sunsunku cudurka sunsunku waa cudur aad u baahan oo dhibaato u geysta xoolaha gaar ahaan adhiga sida loo og yahayna cudurkani dhawaan ayuu soo galay wadamada aynu jaarkanahay waxaana uu ka mid yahay cudurada ka soo gudba xuduudaha isla markaasina sida ayuu ku soo galay dalal kala duwan oo aynu ka midnahay si hadaba aynu wax uga barano dhibaatada uu leeyahay xanuunkani waxaan wax ka weydiinay dadka duwan cudurkan sunsunka sida aan ka maqlay waa cudur khatar ah runahantii wuxuu ku dhacaa ariga lo'da iyo geelba aan ku arkay marka waa cudur shuban uu keena waana cudur ay isqaatiyaan oo ay isku sii talaalaan oo sii fidaaya hadii wuxuuna leeyahay sida dhakhaatiirtu sheegeen talaal laakiin ma laha dawo ma laha inagu dhahay marka ku niri dawadiisi aa cudur cudurka sunsunka wax fiican kama garanay laakiin waxaan maleynayaa xoolaha ma dhacayna shuman iyo xad inkastoo waxba ka garanayn cudurka sunsunka aanu ma maqalbuuriga oo maqala hadda ay waraysan cudurka sunsunka waxaan ka qaanaa inuu yahay cudur xoolaha si dhaqsa u laaya oo maxaa shuban keena virus cudur u lay bacteria germs lay raay keento virus waa cudur marka aad xoolaha cudurkani waxaan maqlay anigu waa cudur inagu cusub oo wadanka soo galay 2005 galbeedka Soomaaliland buu soo galay dhinaca awdal galbeed waxa lagu yaqaanaa cudurka sunsun halgeysa ilaa berber waxa lagu yaqaanaa hinka salaxlay iyo balugbad wax loo yaqaan sabab xar sunsunka waxaan ka qaanaa runtii markay dadku sheegayaan baan maqlaa waxaan anuu dhaaragtii arkay maaha ma si fiican aanu arkay maaha marka waxaan ma wax walaa dhibaateeyo dadka xoolo dhaqataa dhig ku keenay inuu yahay ka cudurka sunsunku waa cudur ku dhaca xoolaha badan aanu ku dhaca looda ariga badan dalkeena ku haya wana baahan laga hor waxaan u maleeyaa inuu cudur yahay la sheego badan ku dhaca wadankeena waxaan halka inooga muuqda in si loo wada arko cudurkan khatarta uu leeyahay sida ay sheegeen khubarada caafimaadka xooluhu waxay cadeeyeen in xanuunkani uu yahay fayras oo aanu lahayn wax dawo ah ka hortag mooyaane si aynu hadaba wax uga barano waxaanu wax ka weydiinay sida uu u helo xoolaha shukri maxamed cismaan oo ah xoolo dhaqata degan magaalada boorama wuxuu helay cudurkan sunsunka wuxuu xoolaha u helay neefkiisa u joogo ayuu wuxuu sameynayaa uu gariirayaa kadibna shubana uu leeyahay wuxuu kala leeyahay neefku qufacna uu leeyahay waxaad moodaysaa marka neefka way u dhawdo kala sidii wixii garansaa kaarayo maqliisi maxay fariisa guuxa ka baxaya horta xoolaha uu badan yahay riyaha ayuu badankay maxay haytay ayaan ku arkay oo neefkiyade marka waxaan hadda jeer la xiriirnaa waa tan dhakhaatiir xanaada xooluhu soo diraan markay noo yimaadaan dee waxay noo talaal noo sameeyaan waxay kaloo noo sameeyaan maxay haytay daaweyn waxaad moodaa marka inuu xanuunku ka soo yaraa dhinmayo marka waan hadda jeer iyagaan la xiriirnaa xaruntaanu tagnaa ama qofka maxay todaygaanu darnaa ku nahaa soo xaruntii dadna fikir xamsanay ma arigi xamsanay aan aragno lagu reermiig waxba ma waraystaan oo iska guraan hadba halkii roobku ka daana qoyaalo baan iska tagnaa marka maxay haytay kuma xidhnayn anagu xanuunkii ma ogaanaysid laakiin marka aan maqalad meesha aynu xanuunka jiraa jir waxyaaba marka aan dadka ka maqalo dawo deegaankaygi baan iska joog talaalka qaabkii ayaad u qaabishaan markay idin yimaadaan dee anaga waa la isugu kaaya yaraa waxay u yimaadaan odayga degmada marka ma tuulada deganahay halka boorama degshadeedan deganahay marka markay u yimaadaan ayaan maxay haytay ayay nala isugu kaaya marka
markaan waxna ma diidnay waanu dhiibanaa neefka waay neefku ku kulanaada xoolaha xoolaha oo dhanda wixii xanuunsanaya marka wixii caafimaad qabada iyagoon baad dir khaatirtu dhex kala de anaga waan maxay heetay biyo cusbayo xasan suuq oo shana marka dadan waan waraabina marba aad ugu sidaan maxay heetay aan ku daweyn karno ana ma qofte waxa jira dadka waaweyn oo kale aan la tashana sidaan daweysanayno kale arigaan waxba naga mulayn faafidana de maxay heetay neefki markuu mid xanuunsado ka kalana xanuunsado de haa way soo gudbiyaan markaas maxay heetay deun adigu ilaahay baan iska tawakala kinigu xiga ku dhaca deegaankiintaas ay ka caawdaan ma maxay heetay waa inaan deegaan dareer miyiga markaan guurno kale inaan isna beeraano waan leeno beerahan waan iska dhiiban dhex tagannaho saa uma sii guurno in marka cudurka aragtaan marka qaar ma guuri kartaan oo ma isodon kartaan cudurka in balka yara fogaada haade maxay guuri weyn laakiin maxay heetay deewaanuna xooluhu baan kaxaynaa aanu dhiibnaa qof xoolaha kaxeeya oo dee meesha deegaanka ka bedela laakiin anagu waxaan saas ma guurno waan iska deganna taasi waxay ahayd Shukri Maxamed Cismaan oo ka hadlaysay waayo-aragnimadeeda la xidhiidha siyaabaha cudurkan sunsunku ugu dhacay xoolaha haddaba waxay muhiimad u tahay in maadaama cudurkani yahay cudur halis badan oo dhammaynaya xoolaha haddii uu yimaado oo weliba si aad ah u faafaya in markaasi laga hortago oo loo diyaar garoobo ka hortagiisa si haddaba aynu uga barano waxaan arrintaa wax ka weydiinay dhakhtar Istaahil Axmed Yuusuf oo ka hawlgasha wasaaradda xanaanada xoolaha xanuun kan afka qalaad waxa lagu dhahdaa BBR in xanuunkan maxan ku dhahdaa waa xanuun aad u khatar ah waa xanuun uu keeno virus viruskaas oo in loo yaqaan maxan ku dhahdaa morbilla virus in xanuunkan hadeen hoos u gudagalno xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada iskaga gudba maxan ku dhahdaa in xuduudaha iskaga gudba wuxuu ku dhaca xanuunkan in maxan ku dhahdaa waxa uu ku dhaca idaha iyo riyaha in hadii in aanu ka sheekeyno maxan ku dhahdaa xilliga in xanuunkan ogaaday ama adduunka lagu arkay in 1924 ayaa waxa lagu arkay Afrikada ba in maxan ku dhahdaa galbeed in waa markii koowaad xanuunkan maxan ku dhahdaa loo ogaaday inuu jiray xanuunka leedahay in susunka in cudurkan susunka in doktore in Istaahil waa maxay calaamadaha lagu garan karaa in cudurkan susunka calaamadaha lagu garan karaa waxa weeyaan horta wuxuu kala mid yahay xanuunada kale in neefki lagu arko xumadaadu sareysa oo marka qaar gaarisa 24 degree in maxaa ku dhahdaa calaamada kale ee fiisa lagu garan karaa xanuunkan waxa weeyaan neefki wuxuu joojinayaa inuu taaqo dhogorti neefku maxaa ku dhahdaa sidoo kale way madoobaanaysa in neefka oo maxaa ku dhahdaa xanuunkan ku dhaco in waxa lagu arkaya dareere ayaa lagu arkaya sanka iyo indhaha waxa kale oo neefkan lagu ogaan karaa maxaa ku dhahdaa inuu xanuunkan hayo in waxa lagu arkaya saxara in maxaa ku dhahdaa xoog u jilicsan haddana markaad u dhawaatid xoog u uraysa ayaa maxan kuriyo lagu garan karaa in cudurkan in Istaahil waxa ay sheegtay inuu yahay virus viruskana wax dawa inta badan loo mahelo ka waran marka la idin soo sheego deegaan uu jiro maxaa sameysa in horta feesay xanuunkan maxan ku dhahday in ku leeyahay dhaqaale xoog u sareysa ku leeyahay maxan ku dhahday haddii xanuunkan calashan inagu soo xaalihiina ku dhaco waayo xanuunkan wuxuu u fidaa si deg neefki markuu maxan ku dhahday dareerihi indhihi iyo sankii iyo maxan ku dhahay saxaradiiba viruskiiba la socda taasoo keenaysa neefki ku xigay ama neefki inta la cunay inuu neefki kala si degdeg ah uu neefki in maxan ku dhahay uga qaada xanuunki ka in xanuunkan anaka markan loo sheego horta wasaaradu in seen way fiisay la socono intiisana 3-4 sano u dambeeyay waxa aad in maxan ku dhahay in ay ugu dadaalaan sidii loo cudbitiri lahaa maxan ku dhahay xanuunka susunka in waxaana markasta maxan ku dhahay la sameeyaa talaal ka dhan ah in maxan ku dhahay in xoolo dhaqatada ku nool dawladda Soomaaliland inay maxan ku dhahay talaal la siiyo maxan ku dhahay in xoolaha talaalkaas uu macnihiisu tahay intuu in xanuunkan ugu dhacnayna neefki laga hortago in ma jiraan hadaba doktor Istaahil in cudurro ay iskaga mid yihiin cudurkan susunka ha isay waxa jira in cudurro ay isku mid yihiin in cudurka susunka oo la isku khaldi karo maadaama in reer miyiga haysan maxan ku dhahday waxa ku kala saaran in anagu hadaan ay ka xafisahan xafiskayga markan in la hadlayno qofka uu xanuunkaas kaga dhacay neefka wuxuu ku sheegay calaamado waayo isagu sheegay baarkii ma haysto halka xanuunada iskaga mid yihiin waxa kamida in xanuunka la yiraahdo maxan ku leeyahay dabka ruubka xanuunka kale la yiraahdo waxan ku leeyahay cabeebka sababtii iskaga mid waxaan in neefkan markuu xanuunkan ku dhaco in neefki waxa caabuq ba ka sameysmay sababka markuu caabuq sabab ka sameysmo neefki waxa ku keenaysa inuu neefki neefsan kari waayo halka xanuunadan maxan ku dhahday sababko kale saas la isku khaldaya inay calashan laba neef ay imkay heerimiga markay ku arkaan neefkoodi isagoo maxan ku dhahday neefsashadii ku adag tahay waxa uu maleeyay inuu neefki hay xanuunki cabeeb inuu hay maxan ku dhahday xanuunki sabab in waxa kale maxan ku dhahday xanuunada kale lagu khaldi karo waxa kamida cabeebka waaya neefka uu hay xanuunkani nabraaya waxa ku sameysmayaan dhamaan in afkoodhmi ka sameysmayaan
hadba waa qaabkee qaabka lagu hortagi kara cudurkan suusunka faysaysin hore soo sheegnay xanuunkan waa xanuun ay keeno virus in siin wad ognahayna xanuunada virus in keeno malaha wax dawa ah laakiin si aad neefkan xanuunkan ku dhacay dulita caasho ugana ilaalisay inuu xanuun kale maadaama neefka xanuunsan yahay xanuun badan buu nuglaanaya marka sida neefkan ugu hortagto maxaan ku raadin in xanuun kale ku nugnaado waana ku mid ah maxaan ku raadin reermi kale way helaan dawada ay u yaqaanan oksada in neefku ku mid karaan si ay uga hortagaan xanuunada kale ka hor imanaya in neefkiina waxay sameeyaan maadaama labadii neef ay ku qaadayaan sida degdeg ah u kala qaadayaan neefkii ku arkaan calaamadahan inay maxaan ku raadin xeeladii ka dhaxsaaran oo maxaan ku raadin in meel ku ilaaliyaan biyihiisa siiyaan si neefkan u tamarti badnayd way maadaama neefkan xoog saxara xoog u badan maxaan ku raadin siidaynayo in neefku u tabar dhanaanayo marka dambe neefkiidu wax noqonayo waxay aan daawad bal lahayn soo kici karaa marka reermigu insha Allah mar reer maxaan ku raadin qoloyinkan xoolaha dhaqata waxaan kula talinaha neefka ay maxaan ku raadin uga shakiyaan in xanuunka suusunka inay maxaan ku raadin neefki ka saaran in xoolihii kale ka dhaxsaaran inta kale kale ugu muhiimsan wax weeyaan maadaama ay helayaan reermigi lixda gobol ee maanta Soomaaliland ku yaala ay helayaan talaal maxaan ku raadin bilaash oo cidna lacag ka qaadin inay xoolahoodi maxaan ku raadin sida degdeg ugu degdeg badan inay xoolahoodi ka talaalaan in xanuunka suusunka suuna xanuunkan inoogu sii fidin in istaahilay cudurkan in suusunku ma leeyahay saameyn dhaqaale oo dalka wax yeeli karta in haafisay saameyn dhaqaale uu leeyahay deesiin ognahayna maxaan ku raaday meesha in wadankeen hadeen u fiirsano ee xoolaha ugu badan la qala wax weeyaan marka xanuunkiina san ku sheegay si degdeg ah ayuu faafayaa man ku halka intaas oo neef laga yabaa hadii xanuunkii hore looga xoolihii loo talaali waayo intaas oo neef inay maxaan ku raaday ku nafayaan marka dhaqaale badan ba dadka xoolaha la dhoofinayaana in dhaqaale uu leeyahay dhaqaalaha kale wax weeyaan fiisad in ka hadalno maadaama xanuunkani yahay xanuun iska gudbu xuduudaha hadii wadankeen uu ku dhaco xanuunkaas maxaan ku raaday suusunku de waxa dhib noqonaysa in xoolaha ni dhoofinaba ayad kaana sabab markaas maxaan ku raaday in dhaqaale in xaga dhaqaalaha xoog ugu muhiim yahay xanuunkani marka hadii la isdhaahdo baada cudurada inta badan wadamada ay nu dhoofin xooluhu ay cudurada ay nacibiyeen inta badan la idhaahdo shay baadka kaga baada haddii wasaaradda xanaanada xoolaha ku kamid in kale fiisay kuma jiro in xanuunkan bibaar kale wadan kasta waxa meesha xaj jira in siyaasad la isticmaalo wadan kasta wuxuu soo codsada in maxaan ku raadin xanuun uu isagu wadankiisa ku badan u diiday in xooliisu qaadaan marka maxaan ku raadin xanuunada ugu badan ay soo codsadaan waxa kamida xanuunka la idhaahdo bruselada oo iskiga gudba oo ka xanuunada iskiga gudba in dadka iyo xoolaha xanuunadaas arshan muhiim ah in maxaan ku raadin wadamada in naga dhoofsadaan u badan yihiin inay soo codsadaan xanuunada laga soo baaro taa cudurkan bal waxaad ka warantaa qaabka loo daweyn karo in fiisaq in dawo ma laha seen hore u sheegnay oo in maxaan ku raadhay in xanuunkan waa xanuun virus keeno marka neefki seen markasta waxaan ku adkeynaynaa qoladii xoolo dhaqatada ahayd in neefki ay ku arkaan maxaan ku raadhay calaamadaha inay meel diiran maxaan ku raadhay inay geeyaan geed hooskeeyaan meel leen inay hooskeeyaan meel qabow oo neefki ku nasto oo biyo lagu siin karo oo neefki laga warhayn karo in maxaan ku raadhay waxa kale oo muhiim ah maadaama ay xoolahi ku kala qaadayaan in maxaan ku kala qaadayaan meesha xukuud cunayeen inaad xoolahi calashan inaad xoolahi aad kala saarto maxaa ku dhacay neefki xanuunsanayaa asiga meel ku reebto hadii aanu diktore hadii aanu cudurkan lahayd wax dawa ah waa maxay waxyaabaha kale lagu la tacaali kara waxyaabaha kale lagu la tacaali kara waxa weeyaan in neefki la siiyo san ku sheegay in fiisay neefki maadaama uu nugul yahay xanuun kala qaado in neefki in lagala tacaalo xanuunada kale uu nugulaanayo oo reermigu badanka waxay helaan dawadan loo yaqaan oksada xoolahooda u isticmaali karaan hadii uga shakiyeen xanuunkaasi inuu qabo si ay uga hortagaan xanuunada kale oo neefku nugnaan karo in waxyaabaha kale aad waxa weeyaan in fiisay tilmaamin in xanuunadan ay isku midka yihiin suusunka waxa lagu kala saari karaa iyadoo in neefkii dhiig laga soo qaado lana keeno in shaybaarkii si loo kala ogaado inuu xanuunkan yahay xanuun in maxaan ku dhahday cabeebka in ku khaldeyno sabab ama xanuunkan in ku shakisanahay marka laga soo qaado in baytoyeen neefka xanuunka qaba in waxaan kaleen haysanaa ama maashaalla maanta waxaan haysanaa lab lagu baari karo maxaan ku dhahday xanuunada in waxaan markasta maadaama aan dhalinyartii in maxaan ku dhahday wadanka u soo korsi in cilmigana soo bartay waxaan markasta aan diyaar u nahay inaan maxaan ku dhahday reermigeega ee dadka xoolo dhaqatadeeda sidaan u caawin karnay inaan u caawino waxaan ku dadaalaynaa inaan u sameeyno maxaan ku dhahday in meel ay ama telefoon ama faakis in maxaa ka warqad lagu soo qoro ay ku soo hagaajiyaan in neef kasto maxaan ku dhahday ay wax keenu xanuunsanayo insha Allah adu lehera hadaba ugu dambeyn taladaada ku wajahan cudurkan suusunka idu soo jeedinaysa xoolo dhaqatada iyo bulshada Soomaaliland ba maxaa doranaysa in fiisay waxaan soo jeedinayaa xoolo dhaqatada in xanuunki maxaan ku dhahday in san hore ku sheegay talaalka ween helna laakiin dhibaato badan ay jirtaa wax weeyaan inay maxaan ku dhahday reermigeeni ay diidan in talaalkiina neefki loo siiyo talaalku nisu in wada ognahay maxaan ku dhahday waa in talaalku markaa waxa waa xanuunki iyo lagu mideey weeyaan halka maxaan ku leeyahay talaalki haduu macalayn yar ku dhaco oo dhaqtarkii macalayn yar talaali dhuk ku dhac
qaado waxa keenin karta neefka kale inuu qaado marka reer miyiga waxaan kula talinayaa inay xoolahooda talaalaan talaalku muhiim buu yahay in maxaan ku dhahday xoolahiina muhiim u yahay in dadkii ba ku nool xoolahiisa inuu ognahay marka inay maxaan ku dhahday xoolahiina talaalno maadaama in markasta maxaan ku dhahday helno in caawimada talaalka in ka helno in wasaaradda xanaanada xoolaha in saasan kula talinayaa برواق داغي دررتي عاو تنبرك ما شيء نبيت واقو قلقو دريري كتكا قديشو عسرك داغي وقو دولي دلكا اوهيغن كتدي بجرايا دودا دريركا الله هداي شقن نذق ذيت الفوقتي الله هداي شقن نذق ذيت الفوقتي شقن نذق ذيت الفوقتي الله هداي شقن نذق ذيت الفوقتي taasi dhageystayaal waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono waa farsamadii axmed xuseen cali iyo faayisa cali xuseen oo idinkaga tagaya nabadgelyo amaano allah ismaqal dambo xiiso leh Ah, dul dagli.